بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما انتي ما السلام عليكم ملكة الدفاع عالم كاكو سكنتين ديو ديو برنامبا تمان تمان شمانا رسو مالان يو انتي يو ديك تشوتبا وحان تعصي تيرانيا لكم تيام ديريا دمان شعبانا رسو مالان جمهور دسو مالان ما انتي خميستي ظهرات كي كان عاي جمهور دسو مالان عاصمة يو كبرادة انتي كلابا لمنتود وحاول دلهم تتعسيو أرين آذو فرحن أيارتي كدعي بارات سمية الفلي لكن سي وحشكو بدلي أرونتي بارات كي تدنبي قلاصة يجب يعني ما شو داوع فربضن يا كتمي يبرب فربضن لباتوي با أرونتي آذو أياسو كدي شعبنا جبرد سومالان شعبيو يودن كوان هذا هو الدبدة جوهلة تجاي قول بثاس وين سوق عليه حامق وين سوق عليه هذا هو نروح ناي روتي طبعا حجارة ضد كهيجي هي هالكهيجي عروة هيجي بوي شوكان وانا نروح ناي وحاسين كنا عن ذلك ضد كه كغير غير لا يوحنا برجينا إن حريص تجنو وكورا بيوم لا هي ودبلها فو aad baro tan waxna ka dhigtay in ee dadka tan ugu guriyoodaan doon nahay reer Soomaaliland ma yahay in barad saasu kala inuu dhaco oo kala sax iyo waxa si inuu soo dhacana ma yahay wa fowlan afiyaana ma in shicib iyo qaranba iyo iniga soo garan dhibaatay taale inaa rutii ma habboonayn لكن قدر له ما شاء فعل ودعا يقصد له تشكر لها مركي هورا دي ددك أبا بولي أي مسكحي لكو بكين لهايين وأي حكي لهايين وكيف كي لهايين إن نمشو للاوع وكاين من دونه أركاس لها يقول ددكو أب وبلوا مكاها بلي أي هاي نمان كاين من كربتو كان عيب لقرب شوكاً من كربونت يعني فايسل يعرف وماها نمان مدر اسكي شوكي ونمان كيما عالم كاكري دمضا يرطا بق إن قالاه صح يم ظهر هذا المركة دعان يدب إلا غلقوا مايو وعن منفع أن كينين ويوغا واني توشين كرلاهين لكن سي إما الكعدة هي مالي كما دو بالي مركة تودي أي دبقين ليب كنا وحسوق على الشعب كي يقرن كي يو ما انت هو يو ينفر بدني او بيال بدن او رفقو هاي دارات ما تدعي او وحالا وحالو صدقي ما انت ما قرنا انا بو شخصيا نكاو ديقا لمن كا تدكا ادي عدي دي كو قيري وتي وتي ادبا وحما اني ما تو قيري وذن بلا سبب لكن عاد بروح معي لا يهم حريشته أو تبي دافو بحيك سبب بحيد روتي قدر الله ما شاء فعل هذا واحد ما له سنة ما ولكن تاني تصان لي هاي أنت هيك تأ شبك يا الله الله يعني شو برسو ملا لا شو برسو ملا نبض واحد كفي على مجرته عدي ساسة سكويسة إيه سكويسة إيه سكويا إنك عدي نوت ما تابع حس بدك سو شيء وحواجب ودواه يا الله شرعي وحي سفل كم سوسايتي كم إنه كان يا إنه المضحى لما كان جوتا يقهرهم وحنا بهنا هنا ينقبتها أنت اسمه إنك هاي تايو إنه بذكر تاجر نهر بتولي نكان واركين إنه دانتين يو دانتو مدة يو دانتو ودك كشقينه إنه مسقط ولا ما مشي كنا أنت أصله وعي إلكشن كله ثمانية ولا بين تاس واحد كله أنت هدفس بشر تحلو تبدكوا حاولوا هو يدروه أي كفوفا لكن ما تا وحكد عيسو ما لرتي وحاله أحد واحد فهم واحد يوح يوح لما غلط هنا معه
oo xaruntii waxa dhacay runtii waa wax aan xun ee dhacay sidaa inuu dhacana ma ahayn laakiin nambar labaad ma laya qadar allaahu maa shaa facal laakiin waynu ka digtoonaanaa marar ka dambe waa intana cashar inoo noqota cashar inoo noqota runtii waxaan doonayaa kooxda qofku qur-aan u sheegay waxaan ku wey cid aana isku hubin ha u dhimanin ya cid aana isku hubin ha u dhimanin maanta waddankeena cid aanu ka badbaadaynaa habeenaata wadda ma jirto ma cid baanu ka badbaadaynaa waddankeena maanta cid aanu ka badbaadaynaa oo ina haysata oo nagu soo duushay ma jirto de ya waxaa la isku hayaa waa kursiga ayaa ku fadhiisanaya yaa ka kacaya bes intaas la isku hayaa dadka inay fahmaan baa loo baahan caqli baa loo baahan maa maskaxad ma shaqaysa waay qofku mudaharaad laftigiisu inuu fahmo oo garto inta hore meesha iska mudaharaad ka dhagax tuurin maxaa la isku hayaa kursigaas meel isku hayaa kursiga markuu waqtigiisu gaaro ninkii ilaahay u qoraa ba ku farsanaya ninkii kale miya wallahi bay kata iyo ninkii dadkaasi ay u foodaan farta ay u taagaan ay u ridaan unba tegaa meesha hadduu ilahay u qoray subxana wa tacala din kalena halkiisaas ku ekaanaya meelahaasaas ku ka qaylinaya marka de dagaalama mayne war qaab kale waxaa loo eego marka runtii mudaharaadkaas in lagu dhawaaqo may ahayn inuu dhacana may ahayn laakiin dhac laakiin waxaa ahayd nimankii rabay inuu dhaco waxaa ahayd inay dadkii iyaga dartood usoo baxay ya iyaga dartood dadkii usoo baxay waxaa ahayd inay abaabulaan oo saaxabta la yiri taga ay geeyaan oona oran suuqa iyo meelaha mara oo yaac inay ihahdaan ma ahayn ama inay ku abaabulaan hadday jirta weyd haddayna maca aanay jirin waxaa ahayd inay ku xakameeyaan eeriyada la yidhi eeriyada inaan dhaafo ila waa dad iyagu ay og yihiin faysal iyo ciro waa dad ka yimid yurubtan iyo jooga inay ka yimaadeen saaxiibayaalow reer somalilan baan idin sheegaya taageerayaasha somalilan baan u sheegaya ayaa taageeraya wadani iyo ucud nimanka aada taageeraysaan waxaad inay idin saxaan oo idin idhaahdaan war saaxabtaa ha dhaafina oo ay idin sameeyaan dad idin xayndaabka kusoo wareega oo xayndaabka aynan dhaafin lagu talagalay oo halkaa maanta ka qaylisaan oo tiraahdaan muusoo kursi ka deg muusoo kursiga ka kac muusoo sidan samee madaxweynahaygu waa ciro ama waa faysal waxaa doontaanba dhaha xor baa u tihi laakiin idin sheegaan bay ahayd waa niman ka yimid meeshan ogaabay ka yimaadeen yurubta scandinavika labadaba jooga way ka yimaadeen way og yihiin way yaqaanaan qaabka dadka loogu mudaaharaado caalamka ay ka yimaadeen di waa lagu yara daydaa haddaan wax kari karin waa lagu daydaa fikirka dadka loo yarsha waxa laa waryara halkiina hadhaafina xaydaabka jooga dad baa loo sameeyaa gaara oo idinkadi ka socda oo ilaaliya shicibka oo dhar gaara labisan oo dadka kulba markay waddada ka baxayana kusoo laabta halkaa joog sideen u joog laakiin dadkii horkaca oo waxaan geynaynaa suuqa ayaanu tegaynaa oo shiid la bilaabo oo la yaaco laa ilaha illa rasuulla waad ogtihi caalim thaalith waa iska garanaysaan waxa weeyaan ninka xabadda sitaa markaa toban jeer dhagax ku turtid waxaa isuga ka ridaya xabad usaga ka ridaya ya xabad isuga ka ridaya marka intaa aa la sameeyaa may fiicnayn runtii aada baan arkaa wax mahayn u dhaco mahayn laakiin haata dhac dadkaa geeriyooday maka bal yaa mas-uuliyadu qaaday faysa cayoraamaata ma bixinaya magtiisi waa maya jawaabtaya cirra ma bixinaya magtiisi xisbiga cuudani iyo xisbiga ucud ma bixinaya maanta magtoodii nimankaa u dagaalamaya iyaga dartood meesha ugu dhintay reerahoogii maanta ma ka warhaynayaan oo mala soconayaan for a life for good life inay siiyaan for a life inay bixiyaan ya hadduu shaqaalo u ahaay u shaqeynayo faamiligiisa iyo ehelkiisa maanta ka geeriyooday cunnadii yareed iyo lacagtii usoo shaqeynaya maanta ma siinayaan gunno bil kasta oo ma u qorayaan fays ucud iyo wadani ma u qorayaan jawaabta waa maya so you people somaliland think twice laba jeer fikira niho laba jeer fikira ma haddii waddanka maanta lagaga soo duulo bannaanka oo waddamo kale inagu soo duulaan dee waa u dagaalamayna nafta waa u dhumanayna ninkii inaga dhintay waa waxaa leynaya waa mujaahid baan leynaa ninkaas jihaad baa u ku dhintaan leynaa waddankii wuu xoreynayo wuxuu ka dagaalamayay waddanku soo duulay